السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على كل حال. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وعلي الله السلام. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله وما سنتين لما انتين انت نيسة وتعسيسي خير الله ينسي. الحمد لله، الحمد لله، ان شاء الله طهور، ان شاء الله، ان شاء الله. وعلي الله ليال دد قال كان وقفهايا ولا الله يبيش يساق فضلا هوقفنا يعني عيب ولا الله يساق ويسو دويين ويشرفين ويكرامين وحدي بعدا لا يقدر يدب كان وضعي دد كانوا اهل قضيال بي ليهين قورتي بي ليهين أقن بي ليهين علم بي ليهين وحن مقرد باوحن إيقستي بلك إيقستي وحن وحي كنت صني صد ظلم بي كتشرة صومالي وين ميالول بي كتشرة سكمت أي تحي مركع أنو رالي بيش إساق ودد شرف له ودد كرام له تقبى ويان قد عيسى لويان وانت على هاي واهل كي وصكي هاي وديقي ودعان كي الله يسي هلك فضلا يعني ما يعني يان لو قفين او بيش اللو قفين هذي لاك بدماي واتشرا نرق سياسينا اما مضحا وانا قد دلك يكرا اللي قلنا هي دولة ايتوبيا قول على يال تدكو ضد شرف لويان لكن واحد شر الضد والشقية يتوبية والشعب كقميزته علماء اسكا حرحرة ضد كعبرية كي والدنيا قد دير كل ذا كل اللي قال يدل كودا يحبس كودا يشر دل كودا دولة يتوبية أنا أقول حنا دلنا مركا هكذا جينينا صومالي النمذا سلام النمذا ولا النمذا كل جيم ولا لين نهاي دارود ساق هوي لما قبل الصومالي دري دارود ولا لين نهاي ما أنتين إثيوبيان كنك إها والدارود عاد يركض شحذي قال ده هرجيسة كنا فانا هي بده بده بربر أسوي إنه اللي هي أنا ونا ساعداس ملك استيلي جبيي دبركة داوع حنيق جاري أرتا داوع حنيق جاري مدح داوع حنيق جارسي وديجن وقفر مك بقيه حنيه حنيق جراعي and أنا ونا ساعداس داوع هذا نساعداس أنا كل ما نهيو
meel ilaahay og yahay oo qaybta howlgalka ee booliisku ay ceyrsanayso oo ay goobayso saacaddaas, waxaa su-aashu ay tahay yaan dembi ka galay, maxaa laygu dilahayaa, maxaa laygu ceyrsanahayaa, maxaa laygu fungarahayaa, maxaan galabsaday? ninkii taliyaha ee labiska anagu halkan sida aan ogaaday tuulo walba iyo degmo walba qabiilka jooga iyo xaafad walba ayaa xukuma, waa maleeshiya beeleedka ka jira magaalada Muqdisho oo kale, waa tabtaas bay shacabka ii qeexeen markaa yiro maxaa la ii dilay. maleeshiya beeleedka Muqdisho ka jira oo kale, qayb walba tuulo walba iyo xaafad walba dadka degan beeshooda ayaa hubka u haysta, booliisna u ah, militarina u ah. qofkay doonaan bay dilaan, qofkay doonaan bay dhacaan, qofkay doonaan bay xiraan, qofkay doonaan bay kufsadaan, qofkay doonaan bay bilaqaystaan, qofkay doonaanna Itoobiya ka gadana u dhiibaan. waxaan markaa codsanahayaa maadaama anigu dalka iyo dadka iyo deegaankaba aan u dhashay, jeclahayna horumarkiisa iyo nabadiisa iyo quruxdiisa, waxaana codsanhayaa Soomaali weyn meel kastoo ay joogtaba cadaalada inay ku dhaqanto, islaamnimo inay ku dhaqanto, alla ka cabsi inay ku dhaqanto, xurmo inay ku dhaqanto, xoogga ay isu sheeganayso inay iska dayso, nidaam dawli ah inay u gudubto, ka gudubto maleeshiya beeleed, booliis edab leh, ciidamo dambi baaris oo edab leh, ciidamo military oo akhlaaq leh, shacabka nin marqaansan oo meel ku qayliya wuxuu leeyahay ninka hebel ii soo qaba ii soo xir, ama nin baa siinahaya lacag laaluusha nin leeyahay ninkaas ii soo xir ii soo qabo. haween walaalayaal, anigu hadda caawa dhintane alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay taydi baa gashay, nin nabadkiisa waa yaqaanaa, anigu hadda waa dilinahay, si xun baan u dilinahay xiniyaha, dhabarka, madaxa, qoorta, qori baagis baa laygu garaacay walaalayaal, kamana filaynin halkan Hargeysa, waxaas kama filayn, laakiin shacabka waa la haystaa, shacabka waa la cabriyey, shacabka dulmi badan baa ka jira, laakiin dad sharaf la weeye dadku, laakiin dulmi fara badan baa ka jira. waxaan markaa xusuusin lahaa walaalahay Soomaali weyn, aniga magaca laygu dilay haddii ay Soomaali weyn, anigu Soomaali weyn qabiil aan ku caayay oo cay ku yahay ma jirto, qof kasta oo muslimana waa ogyahay, waa ku dhimanahaya, waana ku noolaanahaya, waana ku dhaqmahaya. tuulo walba oo Soomaaliya aan tago, Soomaali weyn baan ku hayna anigu, qabiil gooni iyo cid gooni iyo maamul gooni ah anigu aan ku caayahayo ama aan ugu kafahayo ama aan wax ku yeelahayana ma ah. marka Itoobiya oo arrintaa ka xun iyo Kenya oo ka xun, inay aniga dadka walaalahay oo dhiigay ah oo Soomaaliyeed telegram inta usoo diraan dadkii iska xasuuqa walaalayaal, waa wax laga xumaado weeyaan. hadda waxaan leeyahay dadka Hargeysow, walaalayaalow, walaalkiin baan ahaa idin imid si sharaf leh ii soo dhaweyseen, ma xaq baa mise waa xaq darro wax laygu sameeyey? dadka Soomaali weynna waan weydiinahayaa, saad ujeedaan gacantan xataa dhib ayga gaaray, waan gariirayaa neerfaha dhanba, telefoonku waan ruxmayaa, saad ujeedaan ma ahayn karo gacantayda anoo dhan baa gariirahaya saacaddaas, wallaahi saad ujeedaan oo gariirahaya. walaalayaal marka waxa weeye inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun, haddii taydi gashayna hadde waa ilaahay mahadiis, gacanka xaq daran baa idishay. waad ogeydeen markaan kasoo baxayay saaka iyo hoteelkii, ummadda islaamka oo dhan baan ammaanay, Soomaali weyn baan ammaanay, cid walbaan ammaanay, dadka halkan joogaan ammaanay, maamulkaan ammaanay, ducaan u duceeyey. marka laysoo weerarhayay makhaayad baan fadhiyey, makhaayadda wanaag baan ku hayay,
رواقضة يا نعمضة يا شرفتة يا كرامضة ديقان كان تالان كاد لهين قبيلكم معاين مضحكم معاين ننكم مركو إفيرة هيي قراعي تليها أن أنا مسبحي أروى أن إصلاحانين كي وحو الشيادة هي شرعي أنا لالنا هي أبو ديه جري لكن سيدي جبهدي بيقول لك من رقيسي أن وحو ديه جري مركي للدورنا هي شرعي أنا لالنا هي شرعي أنا لالنا هي شرعي الإسلام كان نقول فهمي قرآنك وآخرنا هي سنة وآخرنا هي لا إله إلا الله محمد رسول الله يقول لها لكن حي عداتي وقانكي رد جبهد أحياء لوريلي أو من حياله وأن نحرسنين وأن علماء حرمينين وأن مرتي حرمينين وأن أهل نملاحين وسكي نملاحين ودقن كي إسلام نما دي كتلي توبي نسيت توسا وهو ستغي أيا ماشا اللوري لبن أنواع من السنة سببتو أه قف سومالوين دقان كي إذا كدورت إياغا وإيمد وضد كي تعال كي إيموشيان يا وناجي يقولي هاي دتيان يا قصرية يا شرفتا يا كرامة إن لغان نحوه شعب كاتشعل أما لغان ما سيرو الضد كاتشعل وحي عيب كتاهي مسبيحي وشليت لها الشرعي لان إلان هيا نين قبيل ضد كدي لكرم بجرة لكن قبيل أود لو نكاس إيش شكتي نكاس الشرعي كمسعون تلياها يرقى صدري وحي كسعودين وحي فرحن بيحيد شعب كهورتي سبي ودي لين مركز شعب كان قف هذا الكرم مالي وحاس تدك تشوغ قرو هرتو ذا نين أسكري يكون مصمين كرا شعب هرتي ساس والله يا هو يد حديث نين أسكري يشتاس كم مصمين كرا شعب كد حديث نعم كم مصمين كرا ساس ماشي كسمايا اللي يراه ذو نين أسكري انت او طليا او هي بس رجال سراء كم مصمين كرا هاي كل هذا نيل اللي هي تلية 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 اللي هي وقاشان لا حدوه كره رينهين ولا لا يدرب جنتا يقول دشيو ولا ما أسكرك سوق حيس تدرب جنتا صار ضد كهرتو دي قريب باقي وقراع ماذا حيق قراع مال والبيق قراع لا يبين كل دارش الصومالي من دقن كيف عنابة صو بحاس عيب معها قف عن هب هيسن أنا وجبه دمي هب ما هيستو إن محالي وحري نو هاد هستي على الدون أنا محيف السنة لكن محالي وحري محالي ودي لي محالي غا فايدة دلكي محالي غا فايدة عير سكي صعيب ما مشرف با محان دمي نكو ملكو إفيرا يحول لي سومالي وي تدك هرقي سأنكو أركي بقول كيب اللحذن لحذن والله بالله تالله سومالي وين بأمسيين والله بالله كو هدا خاطيرته يداوي وصاص مدح يداي ومر والبي يداوي وكنين كسي وربدها يسي سومالي وين بيامسين اوكي قفكو حدون امني كرا دور شالو كلا بحا الافتاء اسال استفتاء اذبحن والشعب كو عدي كليا ما وحين رعنا انا قونا انا نقوين taas haday siyaasad noqoto weey qofku wuxuu doonaa aamin kara haddii aad ka badan inta badan ay noqoto aan go'no ama aan joogno waa wax la yaqaan qofku wuxuu doonaa aaminsanaanaya asagoo muwaadin ah wuxuu xurmo ku leeyahay wuxuu aaminsan yahay laakiin halkaan qori caarad dalkii uu gumeys haysto waa la haysta dalka dad wadaniyiin oo yaraaday dad shisheeye u shaqeeya oo xukunka la wareegay عيدا مدين لو ريغي سراكيش بقول لك بس ديتا سلاشن توبيا كان سطي ايضا صوتا برتا ايضا حديها صوصيسي ايضا يتوس او هستغان ايضا مخابرات ويهي واساس حالا يا مركب ولا ليا لو ان ملك استعاد شوكتان شنطة الصومالية واحنا دين الله قميسي كحروب من حروبي كرنا وحروبي كرنا قميسي كحروب حر نقضة أنا هناك بندل نتشعلاه أنا قبيارد إذن ما وضو ولا لوبة ستشعلاه سعفية قعما يسقب صدى ديدة قميسيك
waxay come from Amazon iska saara, Ethiopia iska saara, iska saara Uganda, iska saara Burundi, iska saara cadowga. Diida siyaasadda foosha xun ee reer galbeedka, diida siyaasadda foosha xun ee reer Yurub, xalaana ka saara, meel walba ka saara. Badan 250 baa fadhida maraakiib ah, fishing boats ah ka saara. Xagga qabqabalayaalka oo badaha saxiixaya, diida waxaan si gaara ula hadlayaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo aan leeyahay taqullaaha tabaaraka wa tacaala, ilaahay ka baqa. Taariikh baa qormaysa mooshinkan iyo xaaraantan carabtan nijaasta oo ilaahay ka fogaaday ay dalkeenna ku bilalaqaysanayaan. Diida, joojiya mooshinka. Mooshinka u bedela difaaca dalka, difaaca dadka, difaaca qaranka, difaaca xuduudaha, difaaca hawada, cirka iyo baddaba u bedela. Taas ka shaqeeya haddaad muslim dhaba tihiin, haddaad gaala tihiin, ama munaafiqiin warka gaalaha shisheeye ay shilinkooda maratay dalkooda iyo dadkooda silca shacabkooda ka siistay. ilaahay waa idinla xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Oo meeshaan joogo dadka ku nool iyo meel kastoo ay joogaanba Soomaali weyn, haddaan caawa dhintay iyo haddaan noolahayba, waan u duceeyey ilaahay haydan dhowro, ilaahay haydan xifdiyo, ilaahay guul haydin siiyo, cadowga allah idinka qabto. Aniga xornimo u dirir baanaha, xornimo u dirir ayaan ahay. Cuqdad anuu ma qabo, waxaa la ii dilay aan u dhintay caawa Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ama lay leeyahay ninkan qabyaalad buu ku socday, talo ay reegabale buu leeyahay. Maya wallaahi, maya wallaahi, wallaahi markuu qoriga u garaacay iyo feerka igu hayo katiinaad igu dhigan tahay, Soomaali weyn buu ku hayaa. Inta Soomaali weyn caayay buu ku hayaa. Soomaali weyn waa xiroobaysa insha allah biidhni illaahi tabaaraka wa tacaala. Itoobiya waa burburtay, civil war baa ka socda, Kenyana waa burburaysaa, waa xiroobaysa Soomaali weyn. Fainna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran, سيجعل الله بعد عسر يسرا ألا إن نصر الله قريب متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب ألا إن نصر الله قريب ألا إن نصر الله قريب وشو أدو دهي هقول صنينا سومالي ويني قسيال نقضة مدحين نكرو قاضة oo wayaalkiin iyo abkiin iyo isirkiin sanku dulle inuu gumaysta ma ogolaan jirin, ma ogolaan jirin, ma yeeli jirin walaalayaal madaxeenna kor u qaada. Ashahaada oo dhah laa ilaaha ila allaahu muxamadu rasuulullah, ku walaalooba laa ilaaha ila allaahu muxamadu rasuulullah. Isku jeclaada, isku xiriiriya, isugu gargaara, ehel iyo sokeeya ku noqda. Ka gudba qabyaaladda, ka gudba xinka, ka gudba xaasidnimada, ka gudba qaybsanaanta, ka gudba burburka, ka gudba in koox walba iyo qolo walba iyo qabiil walba uu calan gooniya taagto. Ka gudba walaalayaal, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Awood adigu kaliga qabiil kastow waa tahay daciif, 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 weak. Lakin you are powerful with your brothers and sisters. Waxaad awood ku leedahay, qawiyun biikhwaanik, walaalaha baad awood ku leedahay xoog. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa reer Hargeysa, ana waa dhintana waa dhintay, haddaan noolahayna jug xun baa i gaartay, dhaawac xun baa i gaaray. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin waxaan diyaar u ahay inaan dhiigayga u qabo midnimada Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed guusheeda inaan u qabo baan diyaar u ahay. Anagoo hubma sito, anagoo dhufayskuma jiro, anagoo dadoo hebel iyo hebel oo dagaalama ma dhihin, islaahi ma oran, qofku fikraddiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku hadli karaa. Hadduusan dad laynaynin, cid cayrsanaynin,
cid weeraraynin waa xaq darro in la dhaho. Maxaad fikraddaadu saas ay u tahay? xaq darro weeyaan walaalayaal, dulmi weeyaan walaalayaal, reer hargeysa waxaase laga jooga walaalayaal. Hala iska qabto cadaalad darrada, hala iska qabto dulmiga, hala iska qabto maaragtay awoodda laysu sheeganahayo. waxaan ka naxsanahay dulmi fara badan oon arkay, waxaan ka naxsanahay jeelalka iyo xabsiyada oo buuxa, masaakiin badan oo ka buuxda, dhallinyaro fara badan oo ka buuxda, culamaa u diin iyo ducaad fara badan oo ka buuxda. ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaalaa. ittaqu llaha tabaaraka wa tacaalaa. waxaa weeyaan xasuusta sheekh abdulislaam ibnu taymiya wuxuu yihi raximahu llahu tacaalaa, dowladda caadiladda ah, dowladda cadaaladda ku dhaqanta weligeed way jiraysaa, weligeed way jiraysaa. wa in kaanad kaafira, xataa hadday dowlad gaalaa tahay, war qabiil walowba dulmiga iska daa, war tuulo walow dulmiga iska daa, war magaalo walbay dulmiga iska daa. wakayin min qaryatin catat can amri rabbiha faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukra. in badan baad qur-aanka ku arkaysaan soomaali weynay. wakam ahlaknaa min qaryatin, badanaa oo badanaa intaan qoom halaagnay. war ku qus qaata kuwa ilaah halaagay, kuwa alla dhulka la jaray, qaarba alla bedel liqsiiyey biyah, qaarba alla subxaana wa tacaala qaylo ku halaagay, qaarba alla isku diray. war ilaahay u toobadkeena soomaaliyeey, xalkeennu waa islaamka, xalkeennu waa tawxiidka, xalkeennu waa laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah. yaanaan u noqonin casrigii jaahiliyada walaalayaal. kayfa kaanat xayaatadii carabtu sidee bay ahayd qabla bicthati muxamed, qabla bicthati rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam. walaalayaal see bay ahaayeen? anugu wakhtan waa iga dardaaran wey, waa laga yaaba inaan dhinto. walaalayaal jaahiliyay ku noolaayeen, dulmi bay ku noolaayeen. qabiilka xoogga badan wuxuu u awoodsan jiray qabiilka awoodda yar. baktigay cuni jireen, sanamyaday caabudi jireen. waxa weeyaan waxaa haystay gumaysi two super powers, laba quwadood baa jirtay caalamka, alfors wa room. maantay waxaa jira the two super powers, america and the russians. marka foruskii ruumkii hortood walaalayaal, waxaa soo maray powerful nations baa soo maray, ama quwado ama awood leh. ilaahay waa halaagay subxaanahu wa tacaalaa. qowmu thamuud iyo qowmu caad walaalayaal, yaa maxay dhaheen? man ashaddu minna quwa, who is more powerful than us? waxay dhaheen yaa naga awood badan, yaa naga xoog badan. waa kibrin walaalayaal, waryaalna kibrin, waryaa nicmada lagu kufrin, waryaa nicmada lagu kufrin, waryaa nabadgelyada lagu kufrin, waryaan barwaaqada lagu kufrin, war ilaahay ha loo shukri noqo, war dulmiga la iska daayo. waxay dhaheen yaa naga awood badan, awalam yaraw, ma waynan u jeedin ogeyn arkaynin, ana allaha aladii khalaqahum, allihii abuuray, huwa ashaddu minhum quwa, inuu ka awood badan yahay, ka xoog badan yahay. walaalayaal, ilaahay muxuu ku halaagay? dabayl. fa arsalnaa calayhim riixan, walaalayaal dabayl baa alla ku halaagay. qowmu caad, kadabat thamuud wa caadun bilqaarica, waxaa igu darsamay wadnaha way garaacay walaalayaal, wadnaha way garaacay ayuu darsamay. inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
walaalayaal, waa dhacday tan, waa dhacday. Waxaan idinku cabsanayaa aniga dhibka i gaaray yaan qof loo caayin, yaan qof loo dulmin, yaan qabiil loo caayin. Beri baan ka ahay arrintaas. Anigu hadalkayguna maaha fidno inaan ummadda ka dhex abuuro isjeclaada Soomaaliyeed. Soomaali weynay iscafiya, Soomaali weynay garbaha isqabsada. Fataqu llah waaslixuu daata baynakum, ilaahay ka baqo heshiiya, saasaa la yidhi. Asalxu khayr, walaalayaal waa gariiraya, gacantu way gariiraysaa, anoo dhan baa jiraconaya, qandhaaya haysa walaalayaal. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وحافليني عدالة، وحافليني ولال نمو، وحافليني أهل نمو، وحافليني إمام الوناك. مالو البتولة والبحافظة الباب كده أذبح نين مليش بلد عمارتي حبض يقري هايست الملاشي بلاده عيدا اسلوب له، عيدا ادب له، عيدا اخلاق له، بوليس ملتري مله راح يتوب يوشقي ويكل خلاص. قف الدنيا وعن بقية، قف دلك تشعل وعن بقية، قف هرمر تشعل وعن بقية، كوح ير وحوالا هاي ستة اسكادو قيس بس اسكادو قيس قف كهلانه توغش يحرق يحبس إيه إلا طرحي إلى إثيوبيا مال والبي مقدشة وحا كجرة والله سعطان ظلميها كسماية والله سعطان ظلميها كجرة بيدبا والله سعطان ظلميها كجرة قال كعي والله سعطان يقر وظلميها كجرة عبد واقي يقر بهاري ظلميها كجرة تك تك يقلع في يهر يا هواش إن إلي حسوق وقوايا مسلمين تي أرمضة حسوق الوهي الصومالي ده قبل الظلم قال اسكداي إياكم الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. Beware of wrong doing وكتحدر واسكداي الظلم روح ويان وحنون ليا بنهي لما ويا بني أنا ننت ليا إلهي بات ليا قاشر الله أما جنرالة وأنا لا يقصو الدري يتوبي يقصو الدري لما يا بني لكن waxaan la yaabanaa nimankii walaalahay ahaa oo culimmada sheeganayay wadaadada sheeganayay meeshay soo dhaweyn lahaayeen meeshay walaalay dhiirahaayeen inay anigii ta masaj iyo tagsin iyo meel walba masaajidyadii jaamacadihii iyo dugsiyadii qur-aanka iyo meel walba ay leeyihiin ninkii baa yimid ninkii balaayada ka sheekayn jiray ninkii baa yimid ha la xiro ha la dilo ha la qabto inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inay u dabaaldegeen qaarkood aniga dilkayga inna lillahi wa inna ilayhi raji'un arrintaas aan lahay dhaqankii islaamka maaha dhaqankii fiicnaa maaha dhaqankii walaalnimadana maaha dhaqankii laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullaahi ku salaysnaana maaha ilaahay ka cabsada حد كيلي سنة دعا ودلت سوالا لكن من نادلين حد كيلي سنة دلكي ما محارة دوه اللي نيسان يتوبيان بدوه اللي نيسان وكفار بدوه اللي نيسان أدو الدين شيغانية وحزب الإسلام شيغانية وحزب الاتحاد شيغانية وحزب أهل السنة والجماعة شيغانية آتنا دو سمر ربتان دي محارة دي فوشيين فمحارة بيكوا الله يام waaku wanaag ismaayo sidoo kale kulligood wadaaday sheeganaya sheekh abel iyo sheekh abeli ninka madaxtooyada sheekh daahir baa la dhahaa waa ethiopian haye shaafi rab waa ninkii buuraha saliid ka dagaalamahayay cabdullaahi rabigan oo shabaabka walaalkiis weeyey maantana waa ethiopian sheekh axmed madoobe waa kana ethiopian haye sheekh abu mansuurkii shalayto haddii laay ku idmahayo
weligiisa ilaahay ku idmaayo yani taasoo qarax ka qayb qaatay. Maanta wiilkiisa wuxuu ku dhintay cudur isagoo shabaab la dirirahay, etoobiyaanka lama dirirahaya, isaga iyo etoobiyaankii baa garab isku dhufays ku jiray. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, maxaa shaati la isu gashaday, maxaa la isku dheelay, maxaa kursi diin la siistay. Inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay marka wadaadada soomaaliyeed walaalooba, inama almuminuuna ikhwa almuslim akhu almuslim ayaad akhrinaysaa. Haddana walaalo ma tihiin xisbiyey urur diimeed ayaad u kala baxdeen, firaq baad u kala baxdeen. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Qofkii aan xisbiya urur diimeed ahayn waa fungaran yahay. Al-shabaab haddaad ahayn waa ku dilayaan, ixtisaam haddaad ahayn waa ku dilayaan, ikhwaan muslimiin haddaad ahayn waa ku dilayaan, suufi haddaad ahayn waa ku dilin. Nin walba haddaadan urur ahayn laakiin aad bannaankaaga martid kitaabka ilaahiy sunnada waa ku dilahayaan. Walaalayaal, anugu miskiinka alaalay dhahaa caalim maihi oo sheekh maihi oo maihi, dalka waa jeclahay, diintana waa jeclahay, dadkana waa jeclahay, dunuubtayduna waa farabadanta. Ilaahu icafi qofkii aan u gafay iyo qabiilkii aan u gafay iyo cidda aan u gafay kun iyo kow jeerna waa idin yara iyo culamo iyo caamo. Walaalayaal, waa cafa leeyi masaabax raallihaad, waxaas waa ka gudbay, waa ka tegay kun jeer baan idin yara. Haddaad ilaahnimo sheeganaysaanne hadda ii sheega, waxbaad laysan hal milyan iyo qof baad disheen, ummad islaam aad dhacdeen oo billaqaysateen, xaaraan baad ku nooshihiin, haddana masaajidiibaad ka adimaysaan oo ka khudbaynaysaan, weli dulmigii baad ku jirtaan iyo qabyaaladii. Waxaa weeye anigu intaasoo dhan ma gelin haddii gafiga dhacay. Walaalayaal, raalli ahaado, ama aniga dilkayga, anigu dilka la ii geystay, aniga ehelkaybaa i dilay, dadkaybaana i dilay, laakiin anigu waxa cadowga aan la dirayo etoobiyaanka soo diray weeye. Walaalayaal, doqoma ha noqonina, anigu wiilkiinni baan ahay, inankiinni baan ahay, dhiiggiinni iyo dhacaankiinni baan ahay. Sabab aad ii dishaan ama cadowtinima igu muujisaan ama saacaddan ii ceyrsanayo baaritaan aniga aan dhumasho ku jiro saacaddaas, qaybta howlgalladu ay ceyrsanayso saacadda iyo minitkaas, etoobiyana ay amar i dul dhigtay in laysoo qabto, in lay toogto, lay dilo, lay jirdilo. Walaalayaal, xaq darro weeye. Idan ma qabato reer Hargeysow, idan ma qabato madaxdow, idan ma qabato, waa dhulmi, waa dhulmi. Walaalayaal, waxaan kun iyo kow jeer u mahadnaqaya walaalahaygii Soomaaliyeed oo isoo dhaweeyey, isoo dhaweeyey Hargeysa, igu soo dhaweeyey. Jazaakum allahu khayran, baraka allahu fiikum. Hoteeladii lagu soo dhaweeyey, makhaayadii lagu soo dhaweeyey, xafladihii lay sameeyey, walaalayaal, jazaakum allahu khayr. Inta xun ama sida xun u fakaraysana waxaan leeyahay, ittaqullah, ilaahay ka cabsada, ilaahay ka cabsada. Qof ehelka ah oo walaalka ah oo sinjiga ah oo Soomaaliyeed, inaad dhiiggiisa ku farxid ama aad dishid ama aad cadow u dhiibtid, wallaahi baada boqor ku noqonaynin, wallaahi baada guul ku helaynin, wallaahi baada sharaf ku helaynin, wallaahi baada maaragtay kursi ku fadhinaynin. Ilaahay laga cabsado. Anigu dulmi kastoo i gaaray madaxda waa u duceeya, ilaahay madaxda ha xifdi, ilaahay ha karaameeyo, ilaahay ha ciseeyo. Soomaali weyna allah quweeyey, madaxda allah quweeyey, ilaahay ha hagaaji. Waxaan idinka codsanaya maanta dilka aniga la ii geystay ha noqdo dilkii loo geystay qof Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya, ha noqdo qof dilkii loo geystay qof Soomaaliyeed oo muslima oo waxba galabsan oo miskiinka alla oo kale ah, aan hub haysan awood in loogu faano, qabiil in loogu faano, xoolo in loogu faano, rag in loogu faano, waa nacasnimo. Haddaad rag tihiin, cadowey Itoobiya iska dhiciya. Haddaad rag tihiin, ina ilay yeliyi booliiska iska dhiciya. Haddaad rag tihiin, geesiyaal noqda. Haddaad rag tihiin,
qabiilooyinka aada isu laynaysaan joojiya walaalayaal. Marka waxaa idin leeyahay dad ragtihiin kuwa dabadhilifka oo jawaasiista iska qabta, dad ragtihiin qabiil walow baddaada iyo birigaaga iyo hawadaada difaac, calanka aad la ordaysay qabiil walowba deegaanka ilaahay ku siiyey in aan la dhihin bad iyo biriga Ethiopia iskale 20% 30% 30% rag haddaa tihiin, way rag male haddaa tihiin. Shacabka waxaan leeyahay meel kasto aad joogtaanba fitna ka dheeraado, qabyaalad ka dheeraado, xumaan ka dheeraado, walaalaa tihiin qabiil kasto aad tihiin, walaalaa tihiin qabiil kasto aad tihiin, ilaahay ka cabsado gacmaha isqabsada, ilaahay ka cabsado gacmaha isqabsada, ilaahay ka cabsado gacmaha isqabsada. Waxaan weydiinayaa dadka Soomaaliyeed ee gobolladan degan, waxa weeye anigu dadkan walaalahay weeye, degaan haddii la dhahna waan ka soo jeedaa, waa kuwaana guryihii ogay halkan ku yaalla Berbera. Aad maqasheen 80 jirkii Sacad Muuse oo inkaga sheekeynaya xaaji Dabac Sariin oo reer Berbera, reer Burcaan ahayn. Waxa weeye dalkan waa dalkaygii weeye, nin Tigree ah oo af Soomaali bartayna igama xigo, kun jeer baan leeyahay, nin Tigree ah yaa oo af Soomaali bartay, xataa luqadii reewaqooyiga barta waariyihii ku haya, aniga igama xigo, igama lahan. Waa dhulkaygii, waa dadkaygii, waa diintaydii, waa dhacankaygii. Diin leeyahay qabiil gooniya iska leh, haa waa layga leeyahay. Mar waa ardullaahi, waa dhul ilaahay, waa ardul islaam oo muslim baana laygama xigo, marna waa u dhashay oo waa dhulkaygii. Waa dhulkaygii markaan ku leeyahay, waana dhul Soomaaliyeed oo waa dhulkaygii. Waa labo, waa dhulkii awowayaalkii weeyaan. Intaasoo isku darsaday yaa ayaan xaq ugu leeyahay. Marka dadka halkan faallooyinka beenta ku soo qorahaya oo fidna walaalayaalka ah oo qurba joogta ah waxshoodku ka tegay oo leh ha la dilo, ha la xiro, ha la tarxiiro, waxaan idin leeyahay waa dhulkii awowayaalkii weeyey. Wallaahi baad iga xigin adigoo Tigree ah, aabbahaa Tigree yahay, maqalna ka yimid kartoonada kansarka laga qaaday gada, kuwaasna xaaqan idin leeyahay, xaaq xaaq xaq xaq ayri hadii ay kudmay, halaga xasaaro dalka laga saaro, amarka boqorka shan Soomaaliya qaad shanta Soomaaliya hadal leh. Marka walaalayaal, ana dhulkan dhulkaygi weeye, dhulkii ehelkay, dhulkii walaalahay, dhulkii awowayaalkay weeye. Waxa weeye saas ay tahay in anigana laygu ceyrsado dhulkii awowayaalkay u yahay. Yaa walaalayaal, yaa walaalayaal, hadda intaas aan hadlayay ma wax ceeb adiga maqasheen, hadday wax dambi aan ku hadlay ii sheega, ma cid baan caayay maya. Dulmiga laygu sameeyaan ka hadlay, dadka muslimka lagu yaqaanana waxay ahaayeen muslimiinta, kaanuu waqaafiina calaa kitaabillaah. Marka aayad lagu dul akhriyo, xadiid lagu dul akhriyo, gar loo dhigto way garbixi jireen. War dadka muslimiinta ahow, war dadka walaalahay oo dhibka ii geystay oo iga garbaxa, waxaan idiin dhimay. Walaalkiin baan ahaa, Soomaali weyn idinka doortay, jacayl uu idiin qaba halkan idiin yimid, dalkiisi iyo dadkiisi iyo ehelkiisi u yimid, caruurtiisa u yimid, maxaad igu disheen? Maxaad ka faa'iideen dilkeyga? Maxaadse ka faa'iideysan cayrsigeyga? yaad ku raali gelinaysaan Ethiopia? Waa jiraan dad qabiili qabyaalad ay dishay, yaan dembi ka galay anugu ishe? Ma qof baan dilay, ma qof baan dhaawacay, ma qof baan caayay, ishega ishega walaalayaal. Okay, waxmaada dilin, waxmaada dhicin, waxmaada xadin,
adoo qurbaha joogtaa dadka hadashay. Okay, anoon imaan iyo anigoo imidba walaalayaal icafiyo raalli haadaan idin ira. Ilaahay baan idinku dhaarshee intaas haddaan iriyo idiin imid xaad igu dilaysaan. Waxaan leeyahay dadka 90% 80% waa dad sharaf leh, qabiil kasta halkan jooga. Waxaan leeyahay inta xun gacanta qabta walaalayaal, aniga fariinteyda waa intaas. Qof macaayahay, qof maceebeenahay, qof macambaareynahay, madaxda Soomaaliyeed, Soomaali weyn, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha dhowro. Waa kaas ilaahay baan ka baryay subxaana wa tacaala. Soomaali weyn barwaaqo Allah siiyo, Soomaali weyn Allah xisiiyo, Soomaali weyn Allah sharaf, Soomaali weyn xor Allah ka dhigo, Soomaali weyn gumaysiga Allah ka qabto, bad iyo biriba Allah gumaysiga ka dulqaado. Anagu saasaan ku duceeyay. Qof i dhibaateeyeyne anagu hadaf weyn baan leeyahay. Kuwa nacasiyada oo dadkooda meel walba ku xasuuqaya, shanta Soomaaliya ku xasuuqaya, gumaysiga u adeegaya ka jooga. Maxaa laga dheefay dhiibistii qalbi dhagax? Maxaa laga dheefay walaalayaal dhiibistii qalbi dhagax Soomaaliyeey? Maxaa laga dheefay dhiibistii qalbi dhagax? Maxaa laga dheefay walaalayaal? Maxaa laga dheefay haliyey fara badan oo la dhiibay? Shanta Soomaaliya laga dhiibay maxaa laga helay? Dadka ay xirxirtayow, ragga ay u xirxiran yihiin oo xabsiyada waa buuxaan meel walba, soo daayay qabiil walowba soo daah, maamul walowba soo daah. Ittaqullaaha tabaaraka wa tacaala. La xisaabtama shacab weynow, shacabka Soomaaliyeedow. Saasaan idin leeyahay, waxaan idiin dardaarmayaa walaalayaal, heshiiye gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Waxaan anigu ka codsanayaa marka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee degaankan degan, walaalayaal, odayaashii Soomaaliyeedow, culimadii Soomaaliyeedow, dhalinyaradii Soomaaliyeedow, siyaasiinta Soomaaliyeedow, haddii Ilaahay ku idmahayo, haweenka Soomaaliyeedow, ganacsatada Soomaaliyeedow, walaalayaal, walaalkiin baan ahay, wiilkiinni baan ahay, ehelkiin baan ahay. Insaan la ii silciyo xaq uma aha. Waa dhulm, waa gardar, waa xaraam, waa alla ka fogaansho, cuquba alla ka dhalanaysa. Dad fara badan oo saasoo kale loo dulmiyana waa xaaraan. Askarta akhlaaqa loo yeero, disibliin ha la baro, garsoorka iyo cadaaladda ha la xoojiyo, shareecada islaamka ha lagu dhaqmo, kitaabka iyo sunnada laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah hooskeeda ha la harsado, gumaysiga ha la diido, iisoo qabaya iisoo xirtaan ha la joojiyo, qurunka iyo qabyaaladda ha laga gudbo, ha loo gudbo. Dad Soomaaliyeed oo wada nool, qabiil kastoo ay yihiin, degaan kasta, qabiilka degan, dadka degan, sharaf inay ku dhaqmaan, waxay suquuraan, cadaalad ku dhaqmaan, islaamnimo ku dhaqmaan. Waxa weeye rag baan isoo wacay, nin baa maanta isoo wacay, wuxuu yidhi waxaan ku tusayaa meelihii dowladdii Soomaaliya dhibkii ay geysatay, xasuuqii ay geysatay, ayaan kusoo tusahayaa meelihii dadka lagu xasuuqay. Waan ka tacsiyeynayaa qof kastoo muslim oo dulm la dulmiyey, Hargeysa intii lagu dulmiyey, muslimiintii lagu dulmiyey, dadkii guryahooda lagu laayay, dadkii la qaxiyey, dulmi bay ahayd, Ilaahay raalli kama ahayn. Waa ka tacsiyeynayaa, xaal marin baan ka bixinahayaa, Soomaali weyn baan leeyahay, ka raalli geliya walaalihiin, magdhow ka bixiya, agoontii koriya, guryahoodii u dhisa, ilaa heer caalami, heer dowladeed magdhow ha lagu bixiyo. Ilaahu raalli kama yihi, ilaahu raalli kama yihi, qabiil kastoo la dulmiyey raalli kama yihi. Marka dadka waxaas xasuusan ama aabahood ay jabhadihii ahaayeen, war aniguba Maxamed Siyaad Barrawaan mucaaraday, sawayna adeerkayaan mucaaraday, anuu ridin ridiino in adeerkay uu yahay, cidiiga dhawaysa jirmaan mucaaraday. Laakiin caawa waxaan leeyahay gardaraan ku mucaaraday Siyaad Barre.
إلهي هو نحرست إلهي هو نحرست صابتو أيدي سيكس بشيل بابور قلي حسن أبشر بشير قلي بعد هو عمي بول بو نقضي وحمك لقرنينين وحمك لقرنينين والله بالله تالله محمد سيد رحمك لقرنين داوع بونوها داوع عاني قياري ملو البلايقة شبيه قوراها لايقة قراعي قورت لايقة قراعي دبرك لايقة قراعي مدح لايقة قراعي وعاوة أن داكن داكن أنا هاي أن كل قريرة هاي شرعين هاي ساسو كلوها محمد سياد بر دلك قبيل كستيا هاي أنت كي ما منون هاي من ريحان باي سنعي رير ديني باي سنعي وحاويان داد قونية دلك هادي لايك ودما هاي حكومي وكل الدور وما فيها وقبيل كستله ayaa dadka laayay isku laayay xamar markii la soo galayna saraakiish ma riixaan siyaad roog carareen qurba joog waxa u badan beesha ma riixaan soomaaliya oo dhan baa og ma riixaan waa ka yaac madaxtooyi waxa ka soo jiiday morgan baa ka soo saaray madaxtooyi maxamed siyaad barre soomaali weynay daa waxaan idin laayahay walaalayaal anigu maxamed siyaad barre qabiilkiisii ah يانو يعني سومالي وين مقعي ذاك والله يبغر شن سومالي رالي قلن بانك بحناية حسوقاس إلا هنا رالي كما هين شب هذي هنا يقول حسوق واقستين أركا حوي ولا الله يوحان لي وحا سلسك إلو رق النقضة مصبيحي ومدحوينا أما أنت هل كان كأه والله الدورتي رقي صوت قال لما يبغوها لكن محلوقة بهاي هاي إنو الشعبك هالمانسية وحي هرق أصغنا إسكاه الماما وقددنا عرورتا لغو بيرينا لغا السهارة وددك الدقان كان دقان قارنا الدولة دي بي تاقير صناعين وبدن كدو الدولة دي بي تاقير صناعين قارنا شفات بنا كتفيد بي هاينو وچي دلها وچي دلو دي والا قاري واق قاري دولة دي واق بربورتي واق داعدي وحاو يان مركا إن قبيل لما قعي دي شلعي طلع ديك سدو والغو سيكلا فقان هيه هذا وحنا عارقي يكون سوق رأي فقش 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 ولا لو فقش حد اسكدة ولا لو هديه فقش ولا لا ده ولا لقي دريان كي جهو أنا سكو ما ملك النهاية حتى مارة تقليده ما مارت زمان اللي عندي ما نسلا النهاية ورد فقش ما نلبهان تا فقش قد بيرسي با فقش لا فقش ما واحد ورسنجلي وروح أنا لسكدة وحي في الناء أبو رهي هذا أنت سوقكم با سوق رأي سألي فقش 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 إلهي كبقى مركة سنوى بابايا اتقوا الله علماء ذو هاي استاكت وضدك وعيش قلينها وصمش دي بوشي سينا الله سمي ودن بها لغا دي بوح إريادة لا ديك سنة أمدك كالفوغينيس دن بي إنا يتاهي محكمة الله سكو ساريها لغا دي ورعرورت عبدادها لغا داي ورمسلين كوالا لوي ورمحارا نحيست ورتقريبا نحيست ورمقعين جير ورقا سوماليا دو سيدة سودام وراوي يدارو دو وردر يدارو دو ورمقعين جير وراو الرق شرفت لها وراو علماء الدين الصوماليين ورمموشين اي حاران اي بخت بات كوتشريسان ورما اماراتك عربتا نين كان مسكين كا وإيل كيسي قوي محمد عبد الله فرماج هو يدي انك ورهين وعرورتس انك ورهين وحاس كيسي يعني اي لتشوكتو اداد كيسي كلا انك ورهين اولا ليس اي كاقيل لي يعني براه بلشد اولا لي رال له ولاشي انو مدح او الصلاح ومدح قدون كذا ولاشيس قرن واي وقيل لي امسي واي ام ريحان وين قويي ورير دار الاوغاس دين قويي ورير دين قويي ام ريحان وين قويي سدا قويي او دارود قويي مياد هويو عير سنة سان عاوة ولا ليال ورو اسك الهي كياب ورو والله مد ايدين دامين ايدين اهلين ورو عمر عبد الرشيد ولا هي كياب ورو انا نفتي قصي بحسان در داران كاس دريا ولا لو عمر عبد الرشيد ولا هي كباب ورو الهي كياب وكل جن لا يكياب رعدوا لي قاسوا لا يكياب ورعقت إمارات كي لا لمش كي حاران تبضها يد كذا قديسا لا يكياب وردولة دست ورقر صور عادي لسمايست وركم مشقولة هرمرنت تعلينت وحبر الشدة بيرها كلو ميسك ديبهش سنت الله كعبسك ورمت وحكم مشقولية ورمركز مدودان ولا لين سومالاند وإمادة والله فريست oo ka garbaxa idinkoo midaysan oo gacmahays haysta 150 oo kala bixinay walaalihiin u imaada leh shii
dhibkooda dhagaysta, ka raali gelaya xasuuqii aad u geysateen, dhibkii aad u geysateen, barakicintii aad u geysateen, u cudur daara. Markaas heshiis la gala dhagaysta dhibkooda, waxay rabaan dhagaysta, waxay ka baqayaan dhagaysta. U cudur daara ragga, waa walaalihiina, waa idin jecel yihiin, dhibkiinu wuu dhib, waa idin dhabaya, dhibkiina raalli kama ahee. Ragga walaalihiin weeye, in idin jecel yihiin, laakiin idinkii baa Itoobiya in kala googoys oo gabri gabdhihiina kufsanaya. Ciidamo iyaga idiin ah, ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala midnimadiina ka shaqeeya. Ugu dambeyn, ilaahay un tabad keenno. ربنا ونقنا سبحانه وتعالى وتوب إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون علما يعاموا إلهي ونقنا سبحانه وتعالى نسعفنا ولا لون أنا السعد دارنا أنا سعب أصدرنا سعير سقي يسقحين طيب سعيرك شاك الشغل يسكدين أنا بسكستو أنا عريسنا هاي si kastoo aan xanaaqsanahay, si kastoo saacaddaas xanuun u hay ii hayo waxay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, laysa shadiidu bisaraca, ninka ragga the strong man is not the one who wrestles the man, ninka ragga ninka ragga lagdeh maaha, walaakina ashadiid aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. A strong man is the one who controls his anger. Ninka ragga waa ninka caradiisa celiya, ninka iscontrola. Haddaad arki jirteen aniga qurbaha inta jooga marka aan dhib la igeysto iska caaytama ama iska cay antara baqash ku hadla, dalkayga waa ku caafimaaday, hargeysa waa ku caafimaaday, aragtidii aan arkay dadkayga waa ku caafimaaday, soo dhaweyntii iyo jacaylkii maxabadii hargeysa layga muujiyey waa ku caafimaaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas in ka badan xikmad baan ka helay culammadii, shuyuukhdii, talooyinkii walaalahan saaka u dumisna aldoon iwaannahay ood maqlayseen. Khayr allah siiyo, jazaahu llahu khayr. Odayaashi, golihii guursad cid walba ay soo dhaweynaysay, jazaakum allahu khayr walaalayaal. Waxa weeye dhibka la ii geystayne aniga wogey wuxuu dhihi jiray ku caan baxay labada buug mid bay gelin, buugga adduunya midda aakhiro midkood. Haddii wax lagu yeeshane weligiis baan wax lagu leeyahay ma arkine, ciddii wax u sheegata waa siin jiray, haddii dib loo geystane iska cafin jiray, iska cafin jiray, iska cafin jiray. ويسكعفين شري والعافين عن الناس، الله يحب المحسنين. لا يحيل والكاظمين من الغيظ كو عرض قرية أهل الجنة. Those who hide their anger who control it. وإلهي جنوب بالشارعية. رسول كان عليه الصلاة والسلام حديثك صحيح عنك أوصني يا رسول الله give me advice أو messenger of Allah. رسولك الله ويواني وحي رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم لا تغضب هارون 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 عرضي ديوان وان قريي دول عدين بانكو بدلي عفس بانكو بدلي دان عاود انت نوع عفس دان داو عاني وصو وين هذا oo disable aan noqdo dhiig igu furmo ama stroke igu furmana waa xaafis walaalahay, laakiin cods gumaysiga iska dhiciya, gumaysiga la darira, wayaanada la darira, liyu boolis la darira, ciidamadooda la darira, qabiil walba u koox walba u degmo walba u degaan walba u tuulo walba u diida, carab diida, cajam diida, badihiina birigiina dalkiina ilaalsada, soomaali weyn guulaysta, allah idin ciseeyo sharaf ku noolaada.
Soomaali kuma mashquulay anigu. Maryam dhasag laan u jeedaa Huraala Kayata. Meel leh taariikh diiwaan hayaa. Aniga maabkaygu waa kaasa. Maabkaygu waa kaasa, dalkaygu waa kaasa. Soomaali weyn baan aaminsanahay. Cadowgeennu waa kuma. Buugga nin beesha Isaaqa qoray. Taariikhdaana baraysa. Cadowgeennu waa kuma. Nin beesha Isaaqa qoray. Cadowgeennu waa kuma. Cadowgeennu waa kuma. Taariikhdaana baraysa. Dhulkii awowgaa ninkii qaatay waa ninkaas cadowgaagu. Awoyaalkaa ninkay la dagaalameen kaas weeye cadowgaagu. Midka hadda doonaya badahaaga iyo birigaaga inuu qaato kaas weeye cadowgaagu. Midka ciidamadihiisa dhulkaaga ay joogaan kaas weeye cadowgaagu. Maabkaygu waa kaas, khariidadaydu taas, cadowgayguna waa kuwaas. Dalkaygii dhacay, badahaygii dhacay, birigaygii dhacay, boqorka shanta Soomaaliya miskiinka alle, United States of Greater Somalia ayuu aaminsan yahay. Taas qabiil ugu horjeedo iyo koox ugu horjeedo iyo degaan iyo maamul ugu horjeedo ma jirto. Ha ka xanaaqin haddaad mawadani dhaba tahay, haddaad Soomaaliya dhab tahay, haddaad damiir leedahay. Waxaa lagu dhahaa maabkaas Somali Peninsula, Aljaziiratu Soomaaliya. Waxaad gashaan laibrariyada Maraykanka, qaybta waxaad gashaan maabiska. Soo qaata, waxaa idiin soo baxaysa Soomaali. Walaalayaal, waa ka xumahay walaalay, raalli ahaada. Hooyaday baa isoo wacday, waa ka qariya dhibkayga, kama nixin. Ehelkay baa isoo wacay, waa ka qariya dhibkayga. Caruurtida hargeysa joogta, ilmeynaysa, waa ka qariya dhibkayga. Uma sheegin, uma sheegin. Ninka raggaasaasa lagu yaqaana qofka muuminka. Fidna walaal lama noqdo. Walaalayaal, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Waxaan ku gabgabaynayaa dad baa halkan waxay kusoo qorayaan baga in lagu dilo xaq weeye. Dadkaasi waa dadkii dhigyacabka aabayaalkood ahaayeen, waa dadkii aabayaalkood jabhadaha ahaayeen, waa dadkii aabayaalkood geela dhici jireen, waa dadkii xaaraanta kusoo koray. Waa kuwa xoogga ku haysta hadda dadka degaamada Soomaali weyn oo dhan xaaraanta ku koray weeye, guryaha ku dhistay xaaraanta weeye. Kuwaas nin nasab ah, nin gob ah, nin mu'min ah, nin alla ka baqaya. Saas uma hadleen qof muslima oo marti ah oo ehel oo dalkiisa iyo degaankiisa jooga ma dhaheen sax, laaya, xera, dila ma dhaheen. Waa dadkii dhigyacabka ahaa weeye, dhigyacabka weeye, dadkii dhigyacabka ahaaba haya. Waxaan leeyahay dadkaas xishooda, dadka mu'miniinta ah, dadka akhlaaqda leh waa kuwii soo dhaweeyey. Qabiil kasto ay yihiin, hawl mahadcelinaya beesha Sacad Muuse oo si sharaf leh ii soo dhaweysay, beesha Habar Yuunis oo si sharaf leh ii soo dhaweysay. Hadda waxaan la joogaa oo anaga dhaawacayga dhayahaya iyo daweynahaya yaa waa beesha ciida gale. Ilaahay khayr idin siiyo. Beesha ciida gale wey, hadda aniga dhaawacayga daweynahaya waa Habar Yuunis, waa Habar Jeclo, waa Sacad Muuse, waa qabiiladii oo dhan ba i daweynahaya. Habar Yuunis, Sacad Muuse, Habar Jeclo, Habar Awar, Arab, haddii Ilaahay kudmahayo qabiiladii oo dhan yani baa i daweynahaya walaalahay. Saasba tahay aan idin amaanahayo yani walaalo aan dhihi karo kooban, laakiin ilaa hadda dad odayaala ama akhyaara ama ganacsata ama xukuumada oo aniga arintaydi ka muujiyay inay ka xun yihiin ma jiro. Laakiin wax yar walaal ma kici karo, ma jiraan. Bal in rag munaafiqiina qurbaha ay kasoo wacayaan leeyihiin ninkii qabta aniga iyo askaraadka aad Ilaahay kudmahay. Aniga hadda ceeb asturoyo waa la idaaweeyey, waa la habeeyey, waa la fiicnay, waa la qurxiyey. Waay waxaan u leeyahay
فدنده لما بنبونيه ولا قريه عيبته ولا قريه ولا قريه عيبته عيبته انت عن قرين كروا قرين هيا كوي عيل سنه ينو حلاي هي ودي جدان اضياش علماء الدين في عيد والبو حلاي هي الله يدين شرف كوي ديبك ايجيستي هلا لا حساب تمام انا غني هلا يا قربه عيل سجنه هلا يقداي ظلم المسلمين تل عيل سنه ين هلا يسكداي تلك وانا الضيقة بدي يبر نقبضا نبض يولا النمو يسلام نمو يو عدالة هلغون نولادو بقد انت يعير سيغن هلا تشوشي عقا تشوغلي انت يقوري يعيش شدا يحبسك يحرق جانا هلا تشوشي هلغون نولادو دلقات سحرمين كرامو قف كستو موابدنا كرامو قولي هم مسلمة ولا الكاء وصو ماليات تاسان دلناي دي تالوايو كل يوم بابا إنا shaleena waa baabaanay maantana waa baabaayna waxaan ku gabagabeynayaa kuwa wax ayaani wax warhamta shirka walaal wax yar wax yar ka baa wax yar waay baay walaal aan waxaan ku gabagabeynayaa aan aan tarbaqashki ma la yaani ku ku hadlay walidina hum aan ilagwi maaridoon halaga chest halaga chesto إلهي درتنا هلاغ الصبر نبكى وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ولا نبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابت مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل دين